maanta waxa ay maalinta afraad uu leeyahay xisbiga cod ololaha doorashooyinka Soomaaliland ayaa maanta waxa uu gudaha ceelfeen ku soo bandhigay dadudiisa taageero uu ku leeyahay ceelfeen iyo deegaanada hoos yimaad kumanaan kamid ah taageerayaasha xisbiga cod ayaa maanta soo bandhigay cududa taageero ee ay u hayaan musharaxa xisbiga cod injineer Faisal Cali Waraabe shacabkan dabaaldegga dib waxay gaareen khayriyada degmadaas ugu horeyntiina waxa halka hadlay taageerayaasha xisbiga cod ee degmada ceelfeen in doora haddana ka tirsan waxaan maqan ummadda maqan waxaan u sheegaynaa aafaxbayna kale ku jira in khayrki halka yaallo si xisbigu u soo baxo ha loo tixgeliyo qof kastaaba halka uu joogo codkeena yaa leh codkeena yaa leh cud baanu nahay inagu xaasaa waa ka hufanna mar waa la arkaa codkeena yaale codkeena yaale sawada soo xilay gudoomiyaha xisbiga cod ee degmada Ceelfeen Mr. Yasiin Maxamed Yuusuf injineer Faisal Cali Waraabe waa soo halgamaa in badan soo fadhiyay oo markaas soo jiifay waxa laga yaabi lahaa kuwo kale oo maanta inayba inta aanay u dulqaateen intaa soo jeer buu soo sabray oo codka u taagnaa oo u taagan yahay media ka aragtaan intiinana waa media wada daawanaysaan waa ilaaliyaha waa heeganka dalka waa loodhan karaa waa odayga dalka intaa dalka iyobuu ka hadlayaa dadweynaha jeneraali buu ka hadlayaa yaajarkiisa yaajarka ka sameeyey halkan wuxuu ka bilaabay maalintii dhawada jimcaha inuu ugu deeqo markaasi kaambeygiisi dalkaba inuu ugu deeqo markaasi dadka jeclaa Cabdikariin Jaamac Cabdi Arian TV Ceelfeen.